kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta goobjoog ka noqday munaasabadda dhaarinta xubnaha maxkamadda sare oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaa kulanka lagu dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Nuur Saciid Maxamed iyo xubnaha garsoorka kala shaqeynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta la dhaariyay inay sida ugu wanaagsan u gutaan waajibaadka loo igmaday, wuxuuna alle uga baryay inuu xilka u fududeeyo. Maxamed Liila Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.